degmada Balcad ee gobolka Shabeelaha Dhexe waxaa maanta ka dhacay banaanbaxa oo ay ka qayb galeen xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan dowlad goboleed Kiir Shabeelle, kaasi oo lagu taageeraya hadal ka soo yeeray madaxweynaha dowlad goboleed Kiir Shabeelle. Sida uu warbixintaasi noogu hayo wariyahayga Cabdishakuur Cabdulaahi Axmed Cabdishakuur Shaasha. Isasoobax aad u ballaaran oo lagu taageerayo go'aan ka soo baxay madaxweynaha dowlad goboleed Kiir Shabeelle Cali Cabdullaahi Cusuble, kaasi oo ku aadanaa in gogol maamul loogu sameynayo gobolka Banaadir la dhigi doono degmada Balcad ee gobolka Shabeelaha Dhexe ayaa gelinkii hore ee maanta ka dhacay isla degmada Balcad, waxaana ka soo qayb galay bulshada rayidka qaybaheeda kala duwan. Mas-uuliyiinta maamulka degmada Balcad oo uu hogaaminayay gudoomiyaha cusub ee degmada Balcad Cismaan Xaadoole iyo xubno ka tirsan golaha wasiirada iyo golaha baarlamaanka dowlad goboleed Kiir Shabeelle, qaar ka mid a odayaasha dhaqanka iyo ururada haweenka ee ka soo qayb galay isasoo baxan ayaa kelimado ay ku soo dhaweynayaan gogosha Banaadir ee la dhigaya Balcad ka yiri goobta. Waxaan odon lahay gacmo furna aan ku soo dhaweynaynaa daaqa madaxweynaha Kiir Shabeelle. Waxaan nasiib u yeelanay dowladda Kiir Shabeelle, degmooyinkoodu waa badan yihiin. Gobolka Shabeellada Dhexe iyo gobolka Hiiraan oo dhan ayaa waxaan nasiib u yeelanay inaan ku qaadanno in gogoshii loogala dhigo degmada Balcad. Waxaa sharaf noo ah iyo wanaag oo madaxweynaha ina ballan qaaday gudoomiyaha ku ay yidhaahan kanaad sidoo kale intaa ugu taageersanahay oo Hiiru waxaa diyaar u nahay. Maanta waxaan joogno ay oo biriga noola sheegay xaflada inaa waxaa la dhigo gogosha oo biriga alxamdulilaahi Banaadir oo degmada Balcad la dhigo oo u gar kasta lagu galaayo oo noola sheegay oo wasiirahayna iyo gudoomiyahayna kasoo shaqeeyeen waa mahadsan guul ala siiyo. Baaqa qaaliga oo kasoo yeeri madaxweynaha oo usuuno magacaysi Ismaan Maxamed Maxamuud Xaaloole oo hoteel noogu yahay Balcade masiib kiila ku heshee ama taliida ku heshee waxa farxad weynoo ah haddaan nahay degmada Balcad. Waxa farxad weynoo ah inaan taageersannahay oo gogosha la dhigayo degmada Balcad. Aad iyo aad baan u taageersannahay, dhabarkaad ku fidareynaa, sharaf bay noo tahay. Gudoomiyaha degmada Balcad Cismaan Xaadoole, xubno ka tirsan labada gole ee Kiir Shabeelle, ayaa ugu dambeyn si cad u ballan qaaday in gogosha maamulka loogu sameynayo gobolka Banaadir lagu qabanayo degmada Balcad. Xafladdan maanta waxay ku saabsan tahay walaalahay reer Banaadir ayaa gogol madaxweynaha baaq uu soo diray madaxweynaha Cali Cabdullaahi Cusuble, Ilaahay kana jirsiiyo oo ah in reer Banaadir ay helaan xaquuqdii goboladii kale ay heleen, maadaama ayaga ay waayeen Banaadir oo ahayd hooyo gobollada Soomaaliya hooyadood inay hesho gogoshan waxa uu ka dhigay Balcad. Marka gogoshaas madaxweyne waxaan ku leenahay reer Balcad afkoodana ku hadlaya waa ku fidsan tahay. Gogoshaas waa ballan qaadaynaa, waana garab aan maxay reer Balcad oo dhan waxay ballan qaadeen inay guryahood uga baxayaan, inay soo dhaway hayaan, inay qayb ka qaadanayaan. Amnigu waa sugan yahay, ciidamada ammaanka ee degmada iyo maamulka kulli wada howlgalaya ammaanka waa la xaqiijiyey. Annagoo la kaashanayna bulshada degan Balcad oo wadanyina jacaylna dowladnimada oo dhowr hore ula soo shaqeeyay, haddana shaqadu ay noo bilaabatayna waan iska kaashanay in ay degmadu amnigeeda oo mid lagu kalsoonaan karo u noqdo. Intaa waxaa dheer, madaxweynaha maamul goboleed Kiir Shabeelle baaqi uu soo jeediyey oo qiimaha badnaa mudan madaxweyne waan ka ajiibnay leedahay degmada Balcad baa qaadi gudoonkii degmadu wuxuu leeyahay baaqaagi waan ajiib. Annagu waxaan rabnaa inay dadkaas xaquuqdooda helaan, inaad dadkaas marti gelino, inaad dadkaas maxaa la yidhaahdaa xaquuqda ay ku lahaayeen matalaadda Soomaaliya waa dad dan qoomiyad dan oo gobolka Banaadir la yidhaahdo oo 3 milyan iyo bar lagu qiyaaso marka la sheegay maxaa la yidhaahdaa tirakoobka beenta oo la sheegay waxaan u maleeyaa inay 5 milyan ka badan yihiin, mana laha wax matalaad ay leeyihiin ma laha. Degmada Balcad oo gudoomiyuhu oo sidaan qurux badan oo ugu soo dhaweeyey in ay walaalahood reer Banaadir ay ku helaan xuquuqdoodii gogoshii madaxweynuhu uu na yiri gudoomiyaha uu ku soo yiri waxaan rabaa baaqii madaxweynaha
gudoomiyuhu waa naga ajiibay heel balcad oo anaguna meeshaaskan saan idiin sinnaa maanta inaad mar labaad iyo mar saddexaad aad naga ajiibtaan. Isa soo baxan ayaa imaanaya xilli maalintii shalay ahayd madaxweynaha dowlad goboleed Kiir Shabeelle uu kaga dhawaaqay magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya in degmada Balcad la dhigi doono gogol lagu sameynayo maamul la sheegay in gobolka Banaadir loo dhisi doono. Waxaana dowlad goboleed Kiir Shabeelle muddooyinkii ugu dambeeyay ay ku mashquulsanayd sidii gobolka Banaadir loogu dhisi lahaa maamul iyada u gaara. Cabdi Shakur Shaasha, Africa Cable TV, Jawaar.